اللهم ارفع لنا به الدرجات وانقذنا به من الدركات وكفر عنا به السيئات واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولمشائخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا. الله أكبر. عبد القادر حاشا علمي إلهي عبد القادر حاشا الله حرست مسلمي كورينا الله حرست إنا جناها إنا قد أبونا حرست قويسكي يقارن كسومال الآن هي أمدى إستقانة أنا صاحبك أحايا هي أنتي تقانة بنا إلهي استمرية بنا كسيو سيدا محمد الشيغي عبد القادر حاشي وحو أهانن هالأبور لي ولي بقناسك إلهي أفضلي oo muddada 30 sano ah ay dalka ku soo noqday hal abuur weyn iyo hadii alfay hore la waaweyn iyo ganacsi badan abuuray isla markaana inta garab waday samafal fara badan oo dalka danyarta ah malaha qof wal oo yaqaanaya Cabdi Qadir waa goob khaad ka caya inuu ahaa nin dayr sano u roo dadweynahana hawshooda qaybta u badan qaata afgaaban dadkay qana waxa la sheegay hodheelada waaweyn ee Hargeysa ee Barbara ee Burco wari inaan la aray Cabdi Qadir oo nin deyn weydiinaya ama qof ka hadlayaan lacag qofku soo gala qor Ilaahay uu barakeeyo marka shakhsiyad hal abuur leh wax badan dadkan u tartay ayuu ahaa Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo naga barayaanaa inuu jannada ka waraabiyo qoyskii raaxa cilmi dhamaantood oo ka tacsadeeyayna qarankana waa ka tacsadeeyayna wal faatiha dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed